بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتي بتاودي على ملك استوات جوتان يجوب كاستوات كسرت ينبع كسر دوادا وروحي نجس وقاري دجانة الصومالي ذي عالم كا ورك هدي ربي مو واحد لسه حسين يا أنا جو حمسة شام حسينا قدو بدأ أدور كي جو كم غلي تونتان تاودي على وحكم إذا meheradaha ganacsi ee magaalada Hargeysa ayaa albaabada loo laabay waxa arintaasii ka hadlay xisbiga mucaaradka wadani iyo waliba gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland xaaladda cudurka shibabiyoodka ee gobolka Awdal ayaa maraysa meel adag gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wicid iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Boorama magaalada Burcana waxa telefishanka Star idii ka diyaariyay sixir bararka ka jira magaaladaasi hay'adda Khadija Foundation ayaa waxa ay deeq gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen dawadayaal kuwaasi waxay hayaan qodobadii ugu door korona wararkayaga intan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u gelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa